سلام الله عليكم في نمو ناكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد حبين تلابات اخبار بالجملة ورقي وقودن بي دوني دو كباد عاكتا شكوين كواوين ايان كفاقيد دونا سمركان وكودل استاقي دونا برامج كو حتى بقرين ايا شركة دايفونا دا كنت زاق سمت فونس وحبادا ايان كوهن سمركان صورورين دونا سي شركة سحب دين اللو وداغ مركاسي انو كو بلونين خريالك انجريس كو حلقا هل ديا صورتا قل نمدا كو حبادا ومركاسي بريمير ليغا كردسان ايا ولي بسيدا مركاسي لوغو بدلي كريو نادي قار مركا في رسيد نادي كوبا دعاك تاي مركا سيمن سيتي وحاليا هير كلاوات بالو دا دعنيا لغا سو بلا والا وكونا فريا تبانكي وحي كدن بينا وحي كوبا يغا قادن والاقا دادين ايا وحي لغو سو دالي قادنا لابا ليفربول بالاسينيا ارسنال ميد بالاسينيا يونايتد مر بالاسينيا وفيلا مسلاو بالاسينا دي ما مر بي مركا دقالامين يغون وكوب بيهلي دونان نادي دي كو قولي كالان الى ترتمين كوبي قادنا كوان وعوا وحي كوبا لبول انت جاري كان انت لواد قشي وريال با لغو بغريا يونايتد انت كير انت جاري كان انت لواد قشي وريال با لسينيا وارسنال سيدو كالي مركا مركا دي بغلشن يتمن قد يدو دو حسان لما عقابا كو دعي كرتا نيكا اللي يرادو مركا سي كارليتو انجلوتي وركي وقودن بي لغا قري واحد الماميان ninkan isagu ugu dambeeyay inuu golaado heshiis in uu siiyo xulka qaranka wadankaasi Brazil warbaahinta UOL ee Brazil laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ila wareedyo aanu ka helnay xulka qaranka wadankaasi Brazil waxay tilmaamayaan Ancelotti isagu heshiis inuu saxay waliba de isbeddel badan ma jiro diyaar buu yahay June hadii la gaaro macallinka Samba buu isagu noqon doonaa Carlito Ancelotti marka waa Janis Carlito isoo ku noqonayo waxa waaye waa sheeko kale markaas hadaba war sheeko yaab leh baan ku hayaayo ninkii ahaa Cristiano Ronaldo marka laga hadlay Roberto Martinez baa ka hadlay wuxuu yiri kani waa baahan yahay buu leeyahay marka waliba baahida uu qabo 18 jir oo kale marka mar walba isku dayay waxaas waliba booska saxda buu taagan yahay buu yiri mar walba goolsha buu eegayaa buu waa laga yaabay kan ilmihii horena waa ka noolaan karayaan yaryarkiina waa duwaka waa la tartamayaan vigi waa la soo ciyaaray John Neves-na waa la ciyaaray Neves-na waa la ciyaaraya marka waxa la yiraahdaa waxa waaye wax dhan baaba nacsiisay sidan wax ka bedel oo caqli ku dar almino waxa kale la imo baa leeyahay marka waan arki doonaa in Martinez oo loo digaya markaasi waxa la yahay ninka ama ay ku roonta inta kayd aad iska gelisid laakiin waan arki doonaa maxaa ka cusub xaaladda xidiga lagu magacaabo Gavi ama Pablo Gavira Gavi maxaa ka cusub horta Pablo Gavira Gavi wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray waxay tilmaamayaan in dhaawaciisu 7 ilaa 8 bilood yurihii kadib yacni almost waxa waaye 2024 kala barkeedu xitaa lagu ma arki doono halka waxaad ka garan kartaa in ninkan isagu aan la heli doonin okay lama heli doono soma naadigu hadda waxa leeyahay istaraatiijiyadii suuqa ee ahayd in Vitor Roque iyo weerihan ay keenaan hadduu isbedelaysa sababtoo ah qad dhexe ma jiro ama u baahan tahay qad dhexe markaasi in bedelkiisa helaan wana muhiim in ay furdaamin karaan Romeo ninkii Dion ahaa ninkii kale markaasi ahaa Gondogan qadka dhex waa macquul laakiin naadigu waxa laga doonayaa in saxii kale iyo ay keenaan Messi hal xidig buu ka yaabo Liverpool ka tirsan kaas wuxuu yiri balaayo baa ka dhacay waa ka yaabay macnaheedu waa yaabaya moogtahay horta ninkan wuxuu ka hadlayay kooxda Liverpool iyo xidigaha haystaan horta wuxuu yiri Uruguay waxay haystaan buu yiri xidiga cajiib difaac kubad orod badan ay ciyaarayaan buu yiri weerarka waxay sidoo kale haystaan xidiga uu ka mid yahay Darwin Nunez buu yiri iyo waliba ciyaartoy kale oo cajiiba marka waa leeyahay Messi cunugan waaba la cajabsan yahay maaha Argentinas maaha waa laacib u dhashay markaasi Uruguay dhowaan Uruguay intay qabaa ugeedeeno qaac bay ka kiciyeen markaas maxaa ka cusub heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Liverpool ay bilowday
horta warar badan baa jiray saacadii ugu dambeeyay laga hadalhayay dunidu kubadda cagta weliba la tilmaamayay wararku waxay tilmaamayaan mustaqbalka Jurgen Klopp hadda inuu ku xirnaanayo xidiga badan heshiisa markaa ku dari lahaa maadaama dhawaan heshiis saxay xidiga badan salaad soo ku xirayeen macnaha iyaga ogolaanaya qaarkood diiday laakiin wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta ingiriisku ay ka qoreysa Liverpool waxaa la tilmaamayaa hadda in wada xaajood ay kula jirto nadiga kubadda cagta ee markaasi hadda wada xaajoodkan inuu mar dhalabaaba suuragala xidiga Virgil van Dijk iyo rag kale baa la tilmaamaya oo hadal inay la bilaabeen marka almost waan arki doonaa Virgil van Dijk oo kale jiiskii waa lagu dariyay laba kun laataka waxaa jira xidiga kale oo markaasi macquula marka aad baa markaasi loogu dagaalamayaa suuqa kala iibsiga Liverpoolna waxay rabtaa inta suuqa aysan gelin inay xaliso xidigaha iyagu u jooga markaas waan arki doonaa Antoine Griezmann shalay ilaa maantadan aad baa looga hadlayay Antonio xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu ogolaaday in nadigu Man United ay ogolaatay mushaar 3 ulaab inay siiso marka yacni naadiga hadda lacag uu ka qaadanayo 3 jeer baa loo labalaabayay yacni almost waa qaadanaya waana ma diidi doono marka sababtoo ah markaasi Griezmann laacib quality leh Barcelona soo celinaya aad buu markaasi xusuusihii Atletico hore ayuu isagu la yimid cadarkeesan kubada badan buu ku lug leeyahay gool badan buu dhalinayaa Barcelona buu ciyeelay markaasi marka Atletico Madrid waxaa leeyahay wiilkaas de way danaynaysa inay sii haysato laakiin mushaarkiisu mushaar ka badan baa la siinayaa waana loo ogolaanayaa baa leeyahay weliba opportunity baa jira mar walbo marka oo Griezmann isagu isku muujin karo laakiin waan arki doonaa qodobka kale ee aan eegi doono waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waxay ka cabaadi jirtay ayaan bay raadin jirtay Stalin bay ku mashquulinayaan dhabarka. Hadda waxa waaye inaan Stalin hadda waxba dhaamino kubadda Jarmalka marka ku dhex jira ayaa hadda soo muuqday. Waa ninka la yiraahdo Timo Werner. Timo Werner nadii kubadda cagta ee Madrid baa markaa ka arinsanaysa haddii inay qaadato marka iyaduna go'aan baa ka soo bixi doona oo ogaan doona waa Real Madrid iyo wiilka cajiibka ee Timo Werner waa muhiim marka laakiin sidii la rabay ma ahayn sanadkiisa ugu horrey waa dhibaatooday kii kale sidoo kale hadda marka waa xoroobi rabaa baa leeyahay ninkii ahaa Perez marka waa cadaadis kasta uu la kulmo haddii waa ka gudbaya xor marka Werner ninka nadii kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaa danaynaya si shar kale saabna la wadaag salaam.